dhamaatiin karo tootalada iyo ummadan makhluuqan tirada badan ee madasha sharafta leh, cid walba maqaamkeeda iyo meeshay kaga jirto, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi laba kelmadood oo midina duca tahay midina dardaaran tahay, hadal kale hal deer halka kama fura. Marka hore waxaan leenahay xafladda tan ilaahay tii colaadii khatinta ilaahay nooga dhow. Xaflado badan iyo dadaallo badan baa ceelaf weyn iyo deegaanada hoosibaada ka dhacay, waa lagu daalay, waa run. Hal waan idin xasuusinayaa oo dhexdhexaadiyayaasha shacabaha beelaha ahaado guurt cid kasta aatee daashay xukuumaddu dee inaad ku dartaan maa idin kala daalla, wali sidiiba idin dhex taagnayd, haddeerna idin dul taagantawaxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa oo u mahad celinaynaa cid kasta oo juhdi iyo dadaal ku bixisay oo ka hawlgashay oo gacan ku darsatay oo tacab gelisay ilaahay miisaadka xasanaadka u saaraan leen, ilaahayna ha inoo aqbalo baan leen. Kelmadda dardaarankaan ku darayaana waxay tahay dhibaabaha deegaanada tan muddada afarta sano shanta sano ah soo noqnoqonayay waxa mudnigo u ahaa labada jufiyeed ee halkan maanta Darays iyo Baho. Waxaan leenahay haddaan labadiinaasi waxa aad sheegteen ee wanaagsan ee quruxda badan ee ummadda cid waliba taageerayso ka dhabaysaan oo run ka sheegtaan oo ficil u rogtaan cid kastoo ay saamayseen, waxaan u malaynayaa horey idinkaga dhowayno idinka wanaagsanaayeen wanaaggu waa saamaynay. Waxaan u dardaarmayaa cid kasta oo dhibi ka gaadhay, kolley waa furihii koowaad, waa xabad joojin baa la yidhi, iyo in wixii kale wadahadal lagu dhammaysto. Tallaabada labaad ee hadda la gelayo, waxaan leeyahay cid kasta oo hawlaha la gelayo saameyn ku leh oo dhibi ka soo gaadhay oo dhimasho ka soo gaadhay oo dhaawac ka soo gaadhay, waxaan leenahay samir iyo iimaan ka qaad. Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah idinka siiyo, isuna tanaasula baan iyagana u dardaarmayn. Qodobka aan ku soo dhowaanayaa isdul taagaya, mid baa naga khuseeya ciidamada iyo xukuumadda, xukuumad ahaan iyo ciidan ahaanba, dee halkayagii baanu ka taagannay. Waxaanu ballan qaadaynaa horena u farrayn, dee qodobkana annaga saaka nooma cusba. Ciidamadu waa amranaayeen, laakiin dhufayskii idinka xaggiinna ahaa ee bohoshii aad jabadaha ku biilayseen ee dembiiluu gelaya laga taageeraya, haddaa taasoo xidhaa, waxaanu ballan qaadaynaa kana rumaysaan inuu dembiiluu dembiilayo aydaan ka daba iman, inaanu sharciga iyo dembiile istusno baanu idinka ballan qaadaynaa, gacan birana ku qabanno. Arrintaana aad baanu u soo dhowaynaynaa ee ka dhabaya baanu idin leenahay. Wax laga yaabaa maanta tallaabada aanu qaadno berri in ragga halkaa fadhiya nooga yimaadaan, waa ka sii cudur daaranaynaa. Sida aad u soo jeediseen hadallada, aad soo jeediseen ficil ha isu beddeleen, ilaahayna waxaan ka baryaynaa annagu awoodde naga sarraysa baa jirta, ilaahay baa awoodda iskale subxaanahu watacaala. Baahi nabadda loo baahan yahayna waa muuqataa, ilaahay ha inaga aqbalo baan leenahay, gaar ahaan cidda ku hawshan iyo cidda wax dhex yaalina. Ilaahay subxaanahu watacaala dabayl caafimaad iyo mid nabadeed allaha dhex dhigo, ilaahay inta haynoogu soo dhammaystiro xafladdana tii khatimaysa allah haynooga dhigo, cid kastoo wax ka gashayna waa u mahad celinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. sarafowde taliya